garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium waxaa maanta ciyaar xiiso leh ay dhaxmartay ciyaartoyada xulka gobolka Awdal iyo gobolka Maroodije. ciyaartan oo ka mid ah ciyaaraha aadka loo sugayay ayaa garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium waxaa soo buuxdhaafay boqolaal dadweyne ah oo iyagu taageeray ciyaartoyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. ciyaartan oo ahayd ciyaar aad iyo aad u xiiso badan, dhammaanna taageerayaasha indhahooda soo jiidatay ayaa waxaa ciyaartaasi qaybtii hore markii ay bilaabantayba waxaa hal gool laga dhaliyey ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal. waxaa ciyaartu socotaba waxay haafkii hore ku soo afmeerantay hal iyo eber oo ay ciyaarta ku hogaaminayso xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodije. kadib markii haafkii dambe ciyaarta laysku soo noqday ayaa ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Awdal waxa ay heleen ay ciyaarta dhexdeeda ay ka heleen fursad gool ku laaga. goolkulloogaasi ayaa waxaa diiday ciyaartooyada xulka kubadda cagta ee gobolka Maroodije. muran iyo isqabqabsi badan iyo foorin ayaa halkaasi ka dhalatay. murankaasi dhex maray garsooraha iyo ciyaartooyada gobolka Maroodije ayaa wuxuu sababay in rabshada ay ka dhacaan garoonka kubadda cagta ee ciidamada ilaalada ee garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir ilaalinaysay ayaa guud ahaanba xabada ku kala dareerinayay rabshadihii ka socday garoonka, waxaana halkaas ay xabadii haleeshay mid ka mid ah dhallinyarada ku dhaqan magaalada Booramo iyo isagu ciyaarta daawanayay. sidoo kalena waxaa la sheegayaa inuu dhaawac ka soo gaadhay mid ka mid ah dhallinyarta. sidaasina waxaa noo xaqiijiyay duliinta cusbitaalka guud ee magaalada Booramo. dhinaca kale, xildhibaanada golaha deegaanka Booramo ayaa iyagu ka hadlay dhacdadii maanta ka dhacday garoonka kubadda cagta ee Haaji Daahir Stadium. waxaa soo galay in qof leh Awdal baa leh oo siidhi la afuufay balaayadaas ka dhacday maanta, siidhi la afuufay oo lidhi waa rigoole oo ra Awdal baa helay ay balaayadaas ka dhacday ma ogolin. laakiin anagu gol ahaan waxaan dul qaadanayna, raalli la keenayna mana dul qaadanayna. waxaan ku soo gabagabeynayaa jawaab degdeg ah laakiin waa ka dhacay arrintaa. waxaanu leenahay waxaanu aqbali karayna maaha, oo waxaanu aad uga damqanayno, oo waxaanu aad uga xunnahay falka iyo khasaaraha dhacay ee runtii ummaddaanu maanta halka tirakoobka uga sheegi lahayn, halka tirakoob kama soo gudbin karno maanta. waxaan ku rajo weynahay bulshada reer Awdal waa bulshada ugu deggan Soomaalilan. reer Hargeysaad baa iyagoo garoonkooga dhex jooga waxay doonaan samaynayay, iyada oo ma garanaysaa taal la arkayo cid alla cid jawaab ka bixinaysa aysan jirin, ayaa shacabkii taarabuunka jooga rasaas loola dhacay. meeshay ka timid lana garan mayno. axmed diiriye ciltire, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Booramo.